محمد حسين صبري. iyadoo la sii ambaqaadayo daadejinta heshiiskii golaha wada tashiga qaranka ee ay ka koobnaayeen madaxda maamulada dalka iyo ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay maxamed xuseen roble ayaa maamulada qaarkood waxa ay doorashadooda ka fuliyeen magaalada labaad ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maamulka hirshabelle oo ka mid ah maamulada ka jira dalka ayaa noqday maamulka labaad ee magaaladiisa labaad la shaaciyay in doorashadiisu ay dhacayso guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee hirshabelle ayaa soo gudbiyey tirada 13 kursi oo ka mid ah 25 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan ahna xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka hirshabelle sid hirshabelle ayaa lagu wadaa inay soo gudbiso sida loo kala qaybiyo doorashada maalmaha ay dhacayso iyo 13 kursi xilliyada kala duwan ee la kala qabanayo kuraasta xilligan la shaaciyey waxaa 5 sano ee lasoo dhaafay ku kala fadhiyey hoob eber eber 3 maxamed cabdiraxmaan sheekh hoob eber eber 6 maxamed cabdulaahi axmed hoob eber eber 8 xuseen cabdi cilmi hoob eber 15 xiis xasan aadan hoob eber 22 cusmaan maxamed cabdi hoob eber 31 yuusuf xuseen axmed hoob eber 32 khaliif cabdi cumar hoob eber 68 faadumo faarax ibraahim hoob eber 74 cabdulaahi colaad rooble hoob eber 86 faarax sheekh cabduqaadir hoob 109 cabdifataax qaasim maxamuud hoob 252 cabdicasiis saalax carmaan hoob 274 maxamed cabdulaahi xasan nuux saacadaha soo socda ayaa la filayaa in sid hirshabelle ay soo gudbiyaan jadwalka doorashada odayaasha soo xulaya ergada xilliga diiwaangelinta musharaxiinta iyo goorta la dooranayo kuraastan cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya